Marka qulqulka baaritaanada, marmarka qaarkood waxaa loogu yeeraa baaritaan degdeg ah. Waa hab dhaqso leh oo ku habboon in lagu garto dadka leh calaamadaha faafi kara ee coronavirus, iyada oo la ogeyn in ay qabaan. 3 qof hal dadka oo qaba cudurka COVID-19 ayaan lahayn wax calaamado ah. Baaritaanadan ayaa naga caawin karta inaan si dhaqso ah ugu ogaano kiisaska kale oo qarsoon, iyo in laga hortago dadka badan oo dheeri ah oo cudurku ku dhaco waqti kadib. Baaritaanadan way fudud yihiin in la isticmaalo, waxayna ku salaysan yihiin qaab isku mid ah tiknoolajiyada lagu kalsoon yahay sida baaritaanka uurka. Sidaas daraaddeed, waxaa loo isticmaalayaa muunaad suuf ah oo badana dheecaano looga soo qaado sanka iyo cunaha. Si la isku qaso xalka kadib, waxaa la marinayaa qaybta baaritaanka si loogu sameeyo akhris. Cilmi baaris laga sameeyey caafimaadka dadweynaha England iyo jaamacadaha Oxford waxay muujinaysaa in baaritaanada la socodka dambe ay soo qaadaan inta badan kiisaska ku jira heerka uu ku faafo cudurka COVID-19. Waxay ku soo celi karaan natiijooyinka ugu yaraan 30 daqiiqo, taasoo u ogolaanaysa kuwa baaritaankooda laga helay cudurka sifo ay isla markiiba isku karantiilaan nafsadooda. 100,000 oo baaritaano degdeg ah ayaa durbada lagu qaadaa maalin walba iskuullada iyo jaamacadaha, goobaha shaqada iyo NHS-ka. Natiijo kasta oo la helo waa kiis cusub oo la helay oo haddii kale la waayi lahaa haddii aan tijaabada la samayn. Baaritaano ee cirbadeynta ayaa ah alaado muhiima oo ka caawinaysa hoos u dhigista gudbinta xanuunka COVID-19. Baaritaan ma joojin karo faafitaanka fayraska ka jira magaaladiisa. Sidoo kale, weli waxaa muhiim ah in la raaco tallaabooyinka kale ee lagu badbaadiyo. Ka ogaaw wax badan oo ku saabsan baaritaanka degdega ah ee dadka aan lahayn astaamaha. Kana ogaaw gov.uk.